waa ogtihiin halkani waxay ahayd guryihii bilayska ee wakhti fog la dhisay ee ay dhayrkii laga qaxay ee dumay runtii ay bilaysku ku jireen iyo guryihii yaraa ganacsatadu ay dhisatay iyagana si nidaamsan aan loo dhisin. Maanta waa aragtaan sharafta iyo quruxda ka muuqanaysa. Had iyo jeer reebruca waxay yidhaahdaan dadkii Hargeysuu guurayo ganacsigii uu naga guuro magaaladii way cidlowday. In marna bilicda magaalada iyo ganacsiga iyo suuqyada la dhisayo la dacaadeeyo marna aynu dhahno dadkii Hargeysuu guuro ganacsatada Hargeysuu guurtay isku heli mayn. Waa ogtihiin dhismaha suuqan tacab badan baa loo galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo iyo wasiirka howlaha guud iyo dowladda hoose oo iska kaashanaya ayaa ku talagalay in suuq casriya oo la tartamo suuqyada caalamka in halkan laga dhiso. Waa ogtihiin dadkii ganacsatada ahaa ee halkan guryaha yarar ku lahaa dhammaantiin waa joogtaan. Dadkii xaasaskii bilayskana waa ogtihiin in guryo loo dhisay oo ganacsatadu ay guryo u dhistay oo laynka looga dhisay qaybta booliiska guryihii ay degan yihiin. Wadani wuxuu doonayaa inuu carqaladeeyo horumarka dalka ka socda. Suuqan waxaan filayaa anuu maanta ka hor maan soo dhex marin. Waxaan filayaa inuu noqon doono suuqyada caalamka ee ganacsiga ugu weyn runtii gobolka ayuu noqon doonaa. Wadani waxa ay doonayaan inay carqaladeeyo waa ogeydeen wadadii ceergaabo ee maanta 4 saacadood baa ceergaabo iyo burca loo kala socdaa. 12 saacadood baa loo socon jiray markii hore. Baabuurtu way dhixi jirtay. Qofka xanuunsanaya laga soo qaadaa jidkay naftu kaga bixi jirtay. Maantana 4 saacadood baa loo socdaa. Wadani way idinkii ogaa markii la bilaabay waxay yidhaahdeen waa Rio. Waxba kama jiraan qaadaanka yaan la bixin bay lahaayeen. Maantana way maraan wadadii. Waa in loo diidaa maanta aanay marin wadadii oo la yidhaahdaa ha marina. Tanina waa tiyo kale. Suuqan way dacaadeynayaan waxay leeyihiin lacag baa la qaatay. Waa kuwan ganacsatadii. War lacagta guryihiina ku dhisanaysaana shirkadda ku leeshiiseen ma lacag kale idinka qaada. Wadani waxay doonayaan inay horumarka dalka baabiyaan. Waxa weeyaan xamar bay u shaqeynayaan. Waxaad moodaa inay dalkeena doonayaan inay dub u ridaan oo ay la sugaan dhulka fowdadu ka socoto iyo horumar la'aantu ay ka socoto ayayna la sugayaan. Waxa weeyaan suuqan wuxuu noqon doonaa insha Allahu suuqa ugu weyn gobolka ama Soomaaliland. Insha Allahu ta'ala la isugu yimaado. Guntiga dhiisha iskaga dhiga suuqiina dhista wadani ha dhageysanina horumarkay ka soo horjeedaan xisbiga kulmiyana u codeeya horumarka ugu codeeya xisbiga kulmiye horumarka ugu codeeya iyo waxqabadka ugu codeeya xisbiga kulmiye aad baan idin salaamay.